jaaliyadda kasoo jeeda Khartoum ee ku dhaqan bariga Afrika oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxa ay ku baaqeen in la qabto shir weyn qaran. Sida warbixinta faahfaahinteeda magaalada Nairobi uu naga soo diray wariyaha Ilyas Cabdiqaadir Jimcaale Ilyas Lafole. Shirkan oo soo qaban qaabisay jaaliyadda maamulka Khartoum ee bariga Afrika ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana looga arinsanayaa arrimo dhowr ah oo khuseeya maamulka Khartoum ee Soomaaliya. Shirkan oo ka soo qayb galeen xubno ka tirsan guddida jaaliyadda, odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa gunaanad u ahaa shirar isdaba joog ah oo jaaliyaddu ku hoolanayd bilihii u dambeeyay. Intii uu socday shirka ayaa waxaa goobta laga akhriyay baaqyo kala duwan oo jaaliyaddani u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada la dariska ah maamulka Khartoum. Xubnihii ka soo qayb galay isla markaana kelmadaha kooban ka jeediyay shirkana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa in dadkan masiirkoodu aan soo mari karin ama aan ku jirin Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaa soconaya dhagar siyaasadeed oo dadkan masiirkoodii iyo jiritaankoodii lagu dubi daabiyanaya soconas. Isimada, xuqaasha, culimaadiinka, qurbajooga, ururada bulshada sida dhallinyarada iyo haweenka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay isugu yimaadaan shir lagaga arrinsanayo waxa ay naga xumaaday sidaan u sixi lahayd. Shirkaasoo ka dhici doona waddanka, shir qurux badan baa meesha ka socda. Shirkaasoo maalmo soo socday, laakiin hadda halkan aanu isugu nimin gabagabadiisii warbaba rabbi ay ku yigmadeen roobka diidiisa warbaroonmeeluutirsannay warxeedo iyo fandhaano gelinayaan lameeluu dirsannay war madaxweynaha ma inagaa dirnay mise isagaa inaga tegay? Haddii sifaha sharciga la isweydiiyo la yidhaahdo Dr. Cali Khaliif Galay, anugu dadkana waaba isaga dhownaa, waa isaga aqoon badanna ixtiraam badanna waan u hayaa. Mas-uuliyadaha awoodeeda loojiibay ma ku jirtaa maamulkan? Intaad ka hayso maamul kale ku dar, jawaabtu waa maya, kuma jirto. Waxaan leeyahay war kuwa halkaa isku qaybmeelanayo, labadaa isku qaybmeelayo ee qaybka isku haysto hooyadii waa qaawantahay. Waxaan ajinayaa oo raacayaa go-aanadii guddiga jaaliyadda soo jeediyeen gabi ahaanba dadkan inaynu dhammaan maalmaha isugu yimaadaan. Guddi qabanqaabo ka horeysa xilka loo magacaabo qofkii taasi ashanayo Nairobi ama jaaliyadda SSC ee deegaanadan East Africa waa meeshii laga soo bilaabay hoggaanka SSC. Maamul aanan dhisinna ma dhismayo, maamul ay diidan yihiinna ma hirgelayo. Qolyahan Hargeysa iska dhiibay waxba kusii dheeraan maayo qolyihii horaa taabtay bulshada Soomaaliyeed, bulshada dhibaante ee Khartoum. Rag iyo dumar raalli kama aha basiirkooda in Hargeysa la geeyo, loomana cunto, waa diini, mana aqbalin. Bayaan ka soo baxay jaaliyadda dhulbahante ee bariga Afrika, ogeysiin dowladda federaalka Soomaaliya, ogeysiin beesha caalamka, ujeedo bayaan ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Cali Khaliif Galeer, annagoo tixgelinayna ama ilaalinayna masiirka iyo rabitaanka beesha dhulbahante iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ka dhowrayna wixii sumcad xumo ku ah magaca beesha dhulbahante. Waxaanu bayaankan ku caddaynaynaa inaanu ka soo horjeedno wadahadallada Soomaaliland iyo Cali Khaliif Galeer. Waxaanu bayaanka ku caddaynaynaa inaanu Cali Khaliif Galeer matelin beesha dhulbahante xaq siyaasadeed, kuna hadli karin magaca beesha dhulbahante. Waxaanu soo dhoweynaynaa annagoo ah jaaliyadda dhulbahante ee bariga Afrika shirkii ay ku baaqeen madax dhaqameedka dhulbahante. Maahan markii ugu horreysay oo sharciyankan oo kale soo qaban qaabiso jaaliyaddan iyagoo kaga arrinsanaya xaaladaha kala duwan ee ka jira gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku boobay magaca maamulka Khartoum. Ilyas Cabdiqaadir Jimcaale, Ilyas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.